Firada maanta soo gaaray garowga oo gaaraya ilaa 10 ayaa ka kala socday qaramada midoobay igad midooga Yurub iyo Mareykanka waxaan ujeedada socdaalka wafdigan ay tahay kulan ay la qaadan doonaan labada cunsho ee soo wajahan madaxda Puntland iyo qaybaha kale ee bulshada kaasoo ku aadan sidii ay u dhageysan lahaayeen aragtida dadka reer Puntland madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada ayaa sheegay in wakiilada soo gaaray Puntland ay arki doonaan dareenka reer Puntland ee arrimaha Soomaaliya iyo heegsiga 2016ka wafdigaani waxa weeye wafdi loogu yimid inay arkaan bulshada reer Puntland ama aan noqdo siyaasiyiin ama aan noqdaan madax dhaqameed ama aan noqdaan ururada bulshada si ay u ogaadaan dareenka dadka reer Puntland ay ka qabaan geed socodka nabadda Soomaaliyeed iyo heegsiga waqtiga la gaarayo 2016ka dowladnimada meesha lagu gudbayo dadka reer Puntland dareen bay muujiyeen go'aankii kasoo baxay dowladda federaalka ay qaadatay beesha caalamkuna taageertay marka inay ogaadaan dareenka shacabkooda la hadlaan la yeeshaan wadaxaajood iyo wadaxadar la yeeshaan ogaadaan dareenkooda shacab iyo dowlad wada socda intaba madaxweyne Gaas ayaa rajo fiican ka muujiyay kulankan dhexmari doona wakiilada beesha caalamka madaxda Puntland iyo qaybaha kale ee bulshada waxaan rajaynayaa wafdigu muddo ilaa 3 bari ah ayay nala joogi doonaan waxaan rajaynayaa runtii aan aad u rajayn doonaa in wada hadalka iyagu uu noqdo mid miro dhala waxa ka soo baxaana ay noqdaan wax Soomaaliya dan u ah Puntland dan u ah yani siin aan baqaadaya horumarka iyo dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyeed ayaa rajaynaya wafdiga waa soo dhaweynaya waana ku faraxsanaa runtii intaas oo ambaasador inay soo raacaan buno yimaadaan dareenkayaga ogaadaan shacabkayagana ay dhageystaan waa fursad aad u wanaagsan weeye beesha caalamkuna ay siisay Puntland wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya Michel Keten oo markii ugu horeysay isagu soo gaaray Puntland ayaa sheegay in socdaalka Puntland ay u yimaadeen ay tahay sidii ay u arki lahaayeen oo ay kulan ula qaadan lahaayeen qaybaha bulshada Puntland iyo dhanka hoggaanka siyaasadaba si ay u helaan taladooda heegsiga 2016ka iyo weliba kuwa xigi doona isagoo tilmaamay in Puntland ay kaalin muhiim ah ka ciyaarto arrimaha Soomaaliya is to meet representatives from all walks of life here in Puntland and to listen. We know what an important role Puntland has played in the history of Somalia. We know Ujeedada aan halkan u nimid waxa ay tahay inaan la kulanno qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland oo aan u dhageysano. Waxaan ognahay doorka muhiimka ah ee ay Puntland ka ciyaartay taariikhda Soomaaliya. Waan ognahay in Puntland ay ku horeyso dhinaca siyaasadda qaybaheeda kala duwan. Waxa kale oo ognahay inaad ka niyadsan tihiin hannaanka doorasho ee lagu heshiiyay ee dowladda federaalka. Waxaan rabnaa annaga oo taageersan go'aankaasi oo maalmaha soo socdana aynu ka wada hadalno sababta aan u taageersanahay. Haddana waxaan rabnaa inaannu maqalno mudanayaashiina baarlamaanka iyo madaxdiina la soo doortay odayaasha dhaqanka dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo aanu markaasi helno taladiina ma aha oo keliya ta ku aadan doorashada 2016ka laakiin ilaa 2020ka waxaan ognahay in doorashadan 2016ka ay tahay mid ka duwan sidii hore oo aan hayn sidii aad rabteen marka waa inaanu ka sii fikirnaa 2020ka kulankan wakiilada caalamka iyo Puntland ayaa daba socda go'aankii dhowaan ay Puntland sheegtay inaysan xilligan u cuntamaynin in doorashooyinka soo wajahan ay salka ku hayaan nidaamka 4-5. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garoowe.